gudoomiyaha hay'adda qaxootiga sabalada sibadka 3 milyan ka ahayd guddiga warbixisiyo adduunyadana markuu qofku shaqada caynkaas siiyo ee golaha uu xeerkiisii dulduub waasiye qoraalka waayaha dab la dhigo weey waayo in la xisaabtamo kale weeyaan soo jeedina warbixintayadi gudoomiye codka yaga iyo shaqada yadu ma maraq bilaash ma shaqo madaasana shaqo wayna dad baan soo kii qaranka diiday oo caytamay oo wuxuu tuura sameeyay illa meel mariya ayadoo la qabto oo halka lagu aban mariyo laga noqdo asixi la si ina xeerkiisa durdura lagu asaxiyo gudoomiye qaranka bay sheegaysaa sharci darri sheegaysaa mudana gudoomiye mudanayaashu waxaan idin dooranay inaad xasaanad golaha iyo mudanayaasha ilaalisa waxaan idin dooranay inaad warqadaha iyo soo jeedinta gudiyada mas'uuliyadda la wadaagtaan toban jeer baa 200 bog baa soo qorayna haabaan masuura waxa laga sii deynayaa Itoobiya laga sii deynayaa gudoomiye golaha iska fasaxa hadaba mushaarka noo soo dira weynahay marka ninkii golaha caay ee soo dambeysay shirkiraadu qabtay nacaayay xeerkiisa la rabo in guddiga dhan maagaya in durduro loogu asiyo iyadoo wadankan ay dhibaato ka dhacday 9 qof baa lagu dilay taariikhda kama dhicin lagama hadal qolaani kama hadal qiimaynta guud ee xaaladda dalkuna waxa ugu horeysa maxaa la yiraahdaa ajandaa samaysan ugu horeysa awood lagaga booday guddoon kale sidii isku matbaa saxiyay sidii uu soo tartiiliyay sidii uu ma aragtay uu soo qoray in golaha loo keenay gudoomiyada golihii doortay ee haybada lahaa shaqada lahaa inaad minidkiisa loo haysan faradii dooranay laakiin inaad codkayga ku fadhiisataan oo awoodeeda baabiisan idin ma dooran gudoomiye billaahi calaykum idin ma caraaranayo sharaf baa leeyihiin gudoomiyaal sharaftiina waxay ku jirtaa in wixii sharcigu faray lagu shaqeeyo in xaqiimaynta guud ee dalka iyadoo aan laga hadlin dadkii sida bareerka loo laayay warbixinteeda la wadaagtay guddigii sharafta lahaa maalintii dowladda maxay yidhaahdeen guddiga joogtay la wadaagtay ayaa wax dhacay waa la sharci xaq dambe xeer sharciga ninkii diiday baa la soo hormariyay kii sharciga haddii ka booliska la weydiin waayo dadka maxaa ku laysay waa leena waa kina maxaa ku laysay haddii la weydiin waayo waa banaafiin ay dhibaatada ayaa sababay mikrofoonka shido gudoomiye sidoo dalka lagu soconaya ma ninka sharciga diiday kiisa dura lagu asxilaya kuwa dadka laayay halka tabaa dhiganaya ugu dambeynta gudoomiye waxa qaba xeerkaasi in la joojiyo gudoomiye shalowka in codna kama sareeyo هذا الشيء بدو يقعد إنه كله كليا بدي والبركة توقع وضعنا يا يعني شوية خلاص تعرف سمية من نشرب كلام ما يحتاج شرب كذا وهذا كله لا تقدر ولا لا لما أنت وان خلاص بيننا وان خلاص بيننا هل تقدر بيننا وحوي هل كان مر بيننا يقول سكرنا مرة ولا صاري حال هذه بالله قيمة كذا تلك هلا فوق هلا جها مدور شوي كتوب بالك مريان وبلانتي أمارة ولا يقولوا وحوي روكاتايا وسارتي بيونا والسيرة يقولوا لو حتى بيا عيان حنا نحوينا تعمل حاجة ما يجوا بيا خلاص حولي أبغى تفعل التجيب ما كان بينهم